waawadayaal ku soo dhawaada saxaafada filimis janaal oo idiin soo gudbisa aktarada dunida caanka ka ah gaar ahaan kuwa ka soo jeeda dalkaasi India. Barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa atriishadii caanka ahayd ee Madhupala. Madhupala waxa ay dhalatay 14 Febraayo 1973, waxa ay ku dhalatay magaalada New Delhi ee dalkaasi ee India. waxa ay ka soo jeedaa qoys muslima oo sunni ah, waxa dhalay Atullahi Khan oo ka soo jeedaa qoyska loo yaqaano Yusuf Zai, kana mid ah qabiilka Pashtun. Deegaan ahaan waxa ay deganaayeen awoowayaasheed meesha la oran jiray Iswapi District Northwest Province, haddase waxaa loo yaqaanaa Khaybar Batu, Khaybar Bakhtu Khawa, waxa ayna ka tirsan tahay dalkaasi Pakistan. hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Ayesha Bikam, waxa ay ka soo jeedaa iyadana qoys muslima oo sunni ah. Madhupala waxaa la dhalatay 10 walaalo ah. Aabaheed waxa uu ka shaqeyn jiray warshad sigaarka sameysa oo la oran jiray Imperial Tobacco Company oo ku taalay magaalada Peshawar ee dalkaasi Pakistan haatan ka tirsan. Shaqadii ayaa laga joojiyey kadibna waxa uu u soo guuray magaalada New Delhi. Muddo markuu joogay waxa uu haddana u soo wareegay magaalada Mumbai ee isa dalkaasi India. Madhupala, sidaan horeba idin ku sheegnay, waxaa la dhalatay 10 walaalo ah. 5 kamida 3 gabdhood iyo 2 wiil ayaa geeriyooday, waxa ayna ku dhinteen magaalada New Delhi dureedkeeda inta aysan gaarin da'dooda 6-5 sano. waxa aana markii dambe gurigii ay ku noolaayeen qabsaday dab, waana uu ka gubtay. waxa uu ahaa xilliga uu dabkaasi haleelay guriga ay ku noolaayeen Madhupala iyo qoyskooda 14 Abriil 1944, waxa ayna noqdeen reer hooyada aana. 6 caruurta ahaa ee soo hartay Khan ayaa bilaabay in ay la daalaa dhacaan nolosha. Madhupala waxa ay bilowday in ay timaado studio filimada lagu sameeyo ama lagu duubo ee Bollywoodka. Madhupala waxa ay u imaaneysay si ay shaqo ugu hesho. Markii ay da'deedu ahayd 9 sano ayay shaqo aan sidaas u weyneyn ka heshay Bollywoodka studiyaashiisa qayb ka mid ah, si ay nolosha qoyskeeda ugu maareysto ama ugu qabto. Madhupala filimkeedii koowaad waxa ay sameysay 1942, waxa uu ahaa filimkii Basanti, waxa uu noqday filim guuleystay dhanka box office-ka. Da'deeduna markaasi waxa ay jirtay 14 sano oo qura. Kadib markay filimkaasi sameysay, waxaa haddana loo dhiibay leading role amaba hogaamiyaha filimka ee atriishada filimkaasi wada. Madhupala waxaa loo dhiibay oo filimka u dhiibay Kidir Sharma, waxa uuna ahaa filimkii Neel Kamal, waxaana la waday Raj Kapoor. Sanadku markuu ahaa 1949, waxa Madhupala ay sameysay filimkeedii Mahalal, waxaana la waday Ashok Kumar. waxa filimkaasi kasoo xarooday lacag badani. waxa uu ahaa filimka koowaad ee thriller oo lagu sameeyo Bollywoodka ee dalkaasi India. Sanadku markuu ahaa 1954, Madhupala waxa ay keentay filimkii Amar, waxaana la waday Dilip Kumar. waxa uu ahaa film Black and White, waxa uu noqday film guuleystay. 1955, waxa ay keentay Master and Mrs. 55, waxa la waday Guru Dutt iyo Johnny Walker, waxa uu ahaa film guuleystay. 1988, waxa ay keentay Jaggi Kinnam Ki Gaddi, waxaana la waday filimkaasi Kishore Kumar iyo Ashok Kumar. 1960, waxa ay keentay filimkii Mughal ee Azim, waxa la waday filimkaasi Prithviraj Kapoor iyo Dilip Kumar. Mughal ee Azim waxa uu noqday filimkii ugu lacagta badnaa ee abid lagu sameeyo Bollywoodka ee dalkaasi India. daawadayaal, filim maanta Madhupala waa ay badan yihiin, balse taariikhdeeda kale ayaa ka badane. intaas ayaan ku hakinayaa filim maantii ay sameysay. haddaan wax yar aanan ka soo qaato filimadeedii, filimka lagu xasuusto oo ilaa haatan ay dadyooga Hindiya daawadaan ama dunida daafaheeda ku nool, waa filimka Mughal ee Azim. haddaan soo qaadano Madhupala iyo xiriiradii jaceyl oo ay sameysay intii ay ku jirtay fanka ama waqaabjilinka, waxa aan ka soo qaadan doonaa laba shaqsi.
دل كمار أو كهلا يا مدوبالا وحا أويري مدوبالا وحا هاي شخصي آد أوان أكسن أو آن قرو جيدا ما أهاني قرو كلي آن آدين وحا أويري قرو جيدا الباب كيسا وحا بطنابا آن أغو تغي جريب ويري مركي أي سو دم أي سو وغي سفل مدى تد أيادا كسوغي يا قرو جيدا بنا كيسا أو دوبان تدك الباب كدوباني وحا أي ربان مرقورا إني أركان مدوبالا dil kumar oo ka hadlay dadka albaabka dhoobani waxa uu yiri gobolada dalkaasi India ayay isaga yimaadaan si ay marqura u arkaan madhubaala BK Karanchia oo aha dadka ka shaqeeya film fair ayaa saaxiib dhow ay ahaayeen madhubaala iyo aabaheed ayaa yiri dad aad u badan ayaa jeclaa madhubaala waayo wuxuu yiri muuqaalkeeda ayaa aad u qurux badan waxa ayna dadkaasi rabeen inaan looga sheekeyn oo ay indhahooda soo arkaan xiriirkii dilib kumar iyo madhubaala waxa uu bilaawday samayntii filimkoodii jawaar bata ee 1944 kadibna waxa ay soo wada saareen filimkii harsingaar 1949 xiriirkooda waxa uu si rasmi ah u soo shaacbaxay samayntii filimkoodii tarana ee 1950 waxa ayna noqdeen lamaane isjecel waxa ayna wada sameeyeen afar film Shami Kapoor ayaa yiri Dilip Kumar waxa uu jecel yahay magaalada Mumbai si uu waqtiga ula qaato Madhubaala waxa uu yiri waxa uu yeeray dhowr mar oo aan wada joognay biiri Dilip Kumar in uu soo galo magaalada Mumbai Madhubaala si ay ciidda ugu wada ciidaan magaalada Mumbai oo uu yiri farxadda ciidda ay ula wadaago Madhubaala oo markaasi xiriir jecel ka dhexeeyay waxa Madhubaala walaasheed ay sheegtay in dilib kumar uu doontay madhubaala balse waxay tidhi aabe khan arrintaas haa iyo maya midna kama dhihin waayo annagu waxaan nahay bay tidhi dad muslima dilib kumarna waxa uu yiri madhubaala waxa ay ahay gabar waalidkeed aan hadal ku soo celin oo waxay dhahaan qaadata dilib kumar oo ka hadlay madhubaala waxa uu yiri waxay ahayd shaqsi nadiifa oo aan aqoon xadgudubka xiriirkoodii waxa uu xumaaday kadib markuu uu Dilip Kumar dacwad ka gudbiyay Madhubaala iyo aabaheed iyo directorkii B.R. Chopra in ay xannibeen filimkiisii oo ay yiraahdeen dib u dhigaa arrintaasna waxaa keentay khilaaf weyn ilaa heer maxkamadeed kadibna ay ku kala hareen xiriirkii uu ku soo ilaaday muran iyo jaajaq balse ugu dambeyn walaasheed waxay tiri ayadoo oo khilaafkooda dhacay ay haddana madhubaala waxay u tagtay tiray Dilip Kumar oo ay ku tiray aabahay raali geli kadibna waan isguursanaynaay balse Dilip Kumar arrintaasi waa uu diiday Dilip Kumar madhubaala waa ay isaga tagtay madhubaala walaasheed waxa ay tiray raali ahow aabe hadduu Dilip Kumar dhihi lahaa guurkooda waa uu dhici lahaa balse nasiib darro kalmadaasi uu diiday Dilip Kumar waxa ay sababtay in xiriirkoodii soo dhamaado 1960-kii madhubaala waxa ay xiriir jacayl la wadaagtay Kishore Kumar oo ahaa fanaan caan ah kana mid ahaa fanaaniintii ugu wanaagsanaa waqtigaasi xiriirkooda markii uu muddo socday waxa madhubaala Kishore Kumar ay ka codsatay inuu muslimo si ay isu guursadaan waana uu ka aqbalay kadibna way ay isguursadeen balse waxa ay saxaafadu qortay in Madhubaala ay Kishore Kumar u guursatay maadaama ay weyday Dilip Kumar oo ay niyadda ku dhisanayso aqoon buuxdana aysan u lahayn Kishore Kumar oo waa ay ku degdegtay guurkiisa Atullahi Khan Kishore Kumar aqoon Atullahi Khan waa aabaha Madhubaala Kishore Kumar aqoon badan uma uusan lahayn wiilka uu sadoga u noqon doono waxa uu kala kulmi doono iyo dabeecadiisa u gaarka ah arrintaasi waxa ka hadlay mar saxaafadu ay wareysatay Atullahi Khan oo ah Madhubaala aabaheeda Lina Chandrakar oo ahayd xaaska afaraad ee uu guursado Kishore Kumar ayaa tiri waa ay ku qasbanayd in ay guursato nin aysan aqoon u lahayn waliba si degdeg ah BK Karanjia ayaa yiri Madhubaala waa ay ku saxnayd in ay guursato waayo wuxuu yiri waxaa la soo darsay xanuun waxa ayna rabtay inay
dhamaan ba joojiso filimada ay sameeyso waxa uu raaciyay in guurkooda uusan mid kan kale ku qanacsanayn meesha waa ay ku jirtay qanacsanaan aanta aansan la isku qanacsanayn labada qofood waa ay jirtay oo jacayl dhabaama uusan jirin wuxuu raaciyay in ay badanaa uu dagaal dhex mari jiray oo ay markay carooto ay guriga aabaheed imaan jirtay muddana ay joogi jirtay xoogaa markii ay carada ka baxdana ay dib gurigeeda ugu laaban jirtay kadibna waxa ay aadeen magaalada London Madupala iyo ninkeeda Kishore Kumar waxa ayna u tageen daktar daktarkii waxa uu u sheegay in ay sii joogi doonto dunida muddo laba sano kadibna ay geeriyoon doonto waxay jecelaysatay in labada sano uu ninkeeda la joogo balse ma aysan dhicin oo waxa uu ku mashquulsanaa shaqadiisa iyo xaasaskiisa kale waxa uuna isku dayay in labadii sanaba sanadkiiba laba bilood markii la joogo uu soo booqdo oo uu ugu tago magaalada London oo xaalad caafimaad ay u joogtay Kishore Kumar waxa uu yiri qarashaadka dawooyinka aan bixin jiray waxa ay ugu keeneen buu yiri madax wareer iyo caajis waayo kharash badan ayaa ku baxay buu yiri dawooyinka aan ku daweynayay xaaskayga Madupala Madupala waxa ay qabtay xanuunka loo yaqaano ventricular septal disease oo ka mid ah xanuunka ku dhaca wadnaha waana cudur ku dhaca qaabka dhiiggu uu u tuuro wadnaha ayuu saameeyaa waxyeelana u geystaa sidiba qaabka uu dhiigga wadnaha waxa uu ugu wareegaa laba qaab dhanka bidix iyo dhanka midig dhanka midig ayuu zaa'id u tuurayay oo waxaa dhacaysay in dhiig badani uu gudaheeda ku furmo arrintaasi walaasheed oo ka hadlaysa waxa ay tiri marka hore waxay nala ahayd xanuun fudud balse markii dambe oo xanuunka soo saa'iday Madupala waa ay caatooday lafaheedina waa ay yaraadeen sanka iyo afka ayay dhiig ka keentay daktarka ayaa u imaan jiray dhiig badan ayuu ka miiri jiray oo wasakha mararka qaar sanbabada ayaa laga qaban jiray oo naqaska ayaa ku xirmi jiray muddo 4 ilaa 5 saacadood ah sanadku markuu ahaa 1966 ayay xoogaa soo roonaatay waxa ayna damacday inay dhammaystirto filim qabyo ka ahaa oo ay la waday Raaj Kapoor filimkaasi wuxuu ahaa jala balse way awoodi weysay inay dhammaystirto kadibna waxay u weecatay daraktarnimo oo ay damacday in ay ku shaqayso waxa ayna bilowday samaynta filimkii Verzi or Ishqi ee 1969 ay bilowday daraktarkarintiisa Madupala ma aysan dhammaystirin filimkii Verzi or Ishqi waxaana ku soo batay xanuunkii waxaana la gaaray waqtigii geerida iyo sakara waxaana lagu xasuusaa hadalladii afkeeda ka soo baxayay oo ahaa dhammaan kuwa qiiro geliyay intii ka agdhowey waxa ay geeriyootay 23-kii Febraayo 1969 waxaana ay ku geeriyootay guriga aabaheed Madupala intaysan geeriyoon ka hor waxaa lagu xasuustaa aayadihii Qur'aanka ahaa ee afkeeda ka soo baxayay iyada oo markii dambe iskaba joojisay dhammaanba jilinka maadaama ay noqotay qof sariir ku soo aruurtay Madupala ugu dambeyn waa ay geeriyootay oo nafta ayaa ka baxday waxaana loo qaaday oo loo diyaariyay in lagu tukado salaada janaasada waxaana kadib loo qaaday qabrigoodii oo lagu sharaxay aayada Qur'aana oo lagu qoray iyo xasuustii ay ka tagtay iyo dunida wixii ay intii ay noolayd ay soo samaystay oo ay ku xasuusan karaan dadyooga reer Hindiya qabrigeeda ayaa dib loo dumiyey muran badanna waa uu ka dhashay sanadkii 2010 si qabuura kale loogu ag sameeyo booska ay ku duugneed Madupala oo ahaa boos aad u weyn ayaa waxaa laga codsaday qoyska ay ka soo jeedo in Madupala qabrigeeda laga soo agdhowaado boosna ay ka siiso qabuuraha kale Madupala waxa ay ka mid ahayd shaqsiyaadka fanka India kor u soo qaaday ilaa maanta oo la joogo dhalashadeedii waxaa laga xusaa dalkaasi India oo waxaa lagu soo qaataa filimadii iyo heesihii ay horey u jishay filimadeedii ilaa maanta waa la iibsadaa oo waxaa lagu iibiyaa sheekooyinkeedii magasiinada iyo sheekooyinka dalkaasi Hindiya ka soo baxa oo ay qoraan jaraa'idada
وحان المودا مدو بالا قف دنيا كنور أو كميدا جلاياشا مانت دنيا جوغا سنة كي لبادو كوني أفرتي مدو بالا فيلم كيدي مغال إي عزيم أيا ديبلوغا ديجي ديجيتال كالرايزد فيرشن أيا لسي داي لبادو كوني لبادو طبانكي هدانا وحا سيدو كالي ديجيتال كالرايزد فيرشن لغا ديجي فيلم كيدي كالي هاف تيكت أو أي لجي شاي أو أي سميسي سنة كومركو أها كون سغال بقول لحنية لبادي بيشي مارس سيدي يوتوبان كيدي لبادي كوني سيدي وحا لايس لغرتي إن سنة كستا لو قبطو حفلت مدى بالا لغو حسيو وحانا أرنتاسي سو أبابولي نيمي إيو نموج كومار أو أها جلايال وقتي أيضا أي فاقا كجرتي في لماذا أيقونا وحكا جلي إيو أرضي دا جامعة دا إيو وحي قويس كيدا إيا قرابة ديدا كهري أو نولا حفلدن أو كلا وحا حوري لو قد دي نغريس دود أو آه سنجي دي هو جديس أو أيضا أهي جلا عانا أو جيريو تي لابي يسي ديتنكي إلا كو يسي ديتنكي انتو ودحيسي تاو وضيال برامش كي أينو كجهال دي ني جلاقي عانك أهي إيه مادو بالا آيات الله خان انتاس أيان كسو قبل قبيننا بعد برامجك كده وني سين سحابي فيلمز جنال هم وقعنينا إنا سبسكرايب ترى ذا سحابي فيلمز جنال فكر كينا إنه وقول يبتان قيب تا كومنتيز كا هدي الله أود لإدمو انتينو دبدن بأقل مننا وحان إذن كجت جينا سدا إيو نبت قليو.